لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وحن سو قارني قبل ما تتعلم أن أبواب في نجاسة التطهير أنت رسالة رب العالمين يوم وحيد فصل كان وحيد كيو نفاس كي استحاضة أحكام تولا كسابسا بمؤلف كو أحكام تسدح ذا ليك إعادة ذا أدمر كيما ذا أحكام تولا يمعن هذا كو قادة لقيا ويخرج وحا كسوبها من الفرج وحا كسوبها حوين كتران كيها وين ك ثلاثة ديما سدح ليك با كسوبها أنا ليك كيما داي شريعة أحكامتها أسمى يسي كلا دوان مركي لغا حسب أحكامتها لو سميي سدح قيبود وي أو سدح مع الله كلا يلي مثل كوبادي دم الحيض ليك عالة دعوية يا دمرك كل عاب لها والنفاس كلابان ليك أمشوية يا بدنا المذا قلاش يلي ماذا والاستحاضة ديك ديك فرن كامل نور فرن كلا يرهذا وهي وان بالله نعهين كده المضى الصبب طيب وهاي نعانا هينة وحوغي حنون يجرى مدى يكاننا سبح ذا النوع وديك أحكام تليه النقضاء هذا سبح ذا ومركي وقيا حميد والبوحة اللي وغتشيده باوحو تلمامي دونا أحكام دم الحيض هي دم النفاس لوضع صوت المامي دونا هي مسائل لحريرة، لكن دم الاستحاضة سوى حكم كي سوكا مصي مؤلفك رحمه الله وحيري فالحيض حيض حال يرهدا هو الدم وديقة الخارج كصبحة من فرج المرأة هو أنت حبن كذا ترنك كصبحة على سبيل الصحة إذا ودب عافي ما قبنك كصبحة إسوء أن تري حنون كرد عذينا أهين تري حنون مذو كانين أهين من غير سبب الولادة للم صببت الوحان أهين وكصبحة هلك اللباء الرباط بوكو قيديو مرو حويري ليجاني للمن بكينين صوته قيدك أي شردك أحري وحاوي ليجا للمذي أمشو حنون كذا ما هنا يسو بحد ذاته تشرقفك لقدوي معها لكن للمضى حنون يتبرد الرئيس كاري مدى اللبادي ليجا أمشيه ودمك حيلكها سينو حالي صوشت الماني أو قنتمي وفديي وما شاء الله حيري المها رحمك كتير درتي مركي المه صوب بحيد النقضينا استونا هالكا مريم صوب بحيد سادوات الرشادة والصوابه حالة دبيعي وكلا كميما أما ديق عادته عذرنا معها هوا اللغا يا أبو قنلي يرحن الحنون إنو واته لكن شرمكين وحي قانون الحنون يقند قنية دبيعات اسبداشا ووحي ساقو قواته إساقه تر مكينين طالمان مكينين كذب حوري ولونه مذب كيسونا أسود ومذويهي محتدم وكلوليهي لذاع وحنو تيا مركو يمريو هوا الله كلابته قد يدهرين إيقا دمرك كل عاية وشيء الله سبحانه وتعالى ومن حيث الأصالة أقدري بناء على بنات آدم إنو كلعه وأنا وحي لا حكمة كلي هايو أحكام شرعية كالراتي هذين نقول له يتقبض إن عدة رسطة هذين نقول له يتقبض إن لا أقاده إن منك ذو فارغ يهو بنائي هاي إن كره هذين نقطة أحكام تي صلاة إيا صون كي إنو إمان دوت وديوي أحكام كسر ليسنتهي إلهنا قدري على بنات آدم
inay yeeshaan uu qadaray. intaa wax ka badan oo sabab oo dhiiggani uu leeyahay oo sal iyo raad leh midna ma jiraan. sheekada kutubu tafaasiir aad ku arkaysaan ama kutub badan oo tafaasiirka qasaska ay soo arooriyaan oo ay leeyihiin xawaa geeddii soo goysay laga reebay iyadii iyo aadam jannada markay joogeen, caleen baa madaxa ka taabatay, tii baa sabab u ahayd, ama aadam bay ku sabab ugu noqotay macsiyadiioo ciqaab baa looga dhigay, waxaasoo dhan wax sal iyo raatoona ma laha. Waa sheeko beenaho aan meel la sal ku haynin, meel loo raacana aan lahayn. in badan oo mufasiriintaana wax saasoo kaleeto oo badan kutubtooda waa ka buuxiyaan, marka warka waxba ha u dhigin. ilaahi subxaana wa tacaala nabigeena ciise markuu yimid caaisho caado ku dhacday xajatulwadaac oo ooyeysa markuu u yimid wuxuu yidhi maalaki, maxaa kugu dhacay, anaafisti, miyaad caada kugu dhacday? markay tiri haana, wuxuu yidhi ina hada amrun qad katabahu allaahu calaa banaati aadam, banaatu aadam baa ilaahay qadaray inay noqdaan sida caadiga normaalka inuu dhiigu ku dhaco. haddii laga yaabo mid iyo naadir aanu ku dhicin ama xanuuna uga tago ama si kaleba ha noqotee, ida naadirku xukun ma laha. dhiigga caadada ah ilaahay wuxuu ka dhigay bille, bishii buu sida caadiga qaalibka ah mar yimaadaan. haddaba dhiiggaasi midabkiisu waa madow yahay, waa xadiidkii faatima binta abi xubaysh nabigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu dhiig furanku ku dhacay, xadiidkii saxiixa xasanka ahaaye abu daawuud iyo kayrkiiba wariyee wey. markay nabiga usoo sheegatay calayhi salaatu wasalaam dhiiggiina waqtigiisii uu ka batay uu u tilmaamayay dhiigga caadada ah iyo dhiigga dhabar furanka, waxay ku kala garan kartaa inuu yahay dhiigga xeedku, wuxuu yidhi damun aswadu yucrafu, waa dhiig madow oo guduudkiisu madow ku jiro oo aada u xoog badan oo laga garanayo dhiigga kale. saas darteed halkaasaa midabka laga soo qaatay. labadan kalena waxaa laga soo qaatay atharka iyo raadka uu ku yeelanayo in badan oo dumarkii sida ay sheegeen inuu kulul yahay dhiigga imaatinkiisu, in badan baa sheegay oo dumarka xataa qaarkoodii qoraalada dhiigga caadada ka qoray arrintaa waa qirayaan oo waa sheegayaan. inuu xanuujiyo oo xanuun uu leeyahayna dabeecadduuba xataa mararka qaarkood ee dadka qaarkii wax ka bedelaa, qandho iyo waxbuu ku keenaa iyo madax xanuun buu ku keenaa. dhiigga sidaasa weeye dhiigga caadadihi asalkiisuna billaha yahay weeye. wannifaasu dhiigga umushiihi dhalmadii, huwa damu lkhaariju, waa dhiigga soo baxay caqiba alwilaadati, dhalmada gadaasheed soo baxay. culimada qaarba waxay leeyihiin huwa damu lkhaariju bisababi lwilaadati, dhalmada darteed buu usoo baxay. way kala duwan yihiin labadaa eray, haddii lagu dhaho bisababi lwilaadati iyo caqiba lwilaadati. lafdigani wuxuu caddeeyey madhabka shaaficiyadu sida uu yahayoo dhiig nifaas waxaa la yidhaahdaa wixii dhalmada kadib soo baxaa la yidhaahdaa. dhiiggu haddaba saddex xaaladood ama saddex waqti saddexdaba waa soo bixi karaa, habeentu intay foosha tahay ama maalin iyo labada u dambaysa ee lasoo qabqabanayo, ilmuhu marka uu soo foorarsadee soo dhowaada waqtigu minkaa furma. si ilmuhu cadta dabiici ugu dhashana, ilmuhu hadduu toos u yimaado minkuna intii loogu talagalay uu furmo, haddaan cillad kala jirin ilmuhu caadi buu dhashaa biidhnillaahi. haddaba minkani furmayaay waa kii ilmuhu ku jiray dhiiggana hayay wey. marka uu dhiiggu minku furashada bilaabo, waxaa dhacda marar badan in dhiig yimaado bilowdo maalinta u dambaysa. marar qaarkood dumarka qaarkood laba maalmood saddex maalmood ka hor dhiig baa bilowda, xanxanuun yarna waa ku bilowdaa, minkii dhiigga celinayeyna inuu si fiican u furmuu bilowdaa. haddaba markuu minkii sidaa u furmayo, dhiiggii haddii maxaa celinaya? waa inuu yimaadaa. haddaba dhiiggu qabla alwilaada waa iman karaa, laakiin dhalmadan iyo foosheedan soo dhowaatay baa sabab u ah. dhiigga qayb labaadi waxay la timaadaa maca alwilaadati, ilmuhu marka uu dhalanayo ama madax soo bixiyo ama gacan soo bixiyo
ama haddii uu dabakeen yahay lugaha soo bixiyo, de dhiiggii waa soo raaci karaayo, dhiig baa soconaya. Dhiigna waa sida uu badan yahay, ilmuhu markuu soo dhammaado buu dhiigga inta dambana ay timaadaa inta ugu xoogga badan. Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddaba addamu lkhaariju bacda caqiba alwilaadati, midkaasaa damu nifaas, labada hore damu nifaas ma aha. Halka fuqahada qayb badan iyo awjuu shaaficiyadu leeyihiin ay leeyihiin maya, dhiigga macal wilaadati ah ha lagu daro ilmuhu inta uu soo baxayo, dhiigga qubanayana waa damu nifaasi wey ee axkaamtiisiisiiya. Halka khilaafku ugu adag uu ka taagan yahay dhiigga maalin iyo laba ka hor imanaya ahna dhiiggii urursamay ee ilmaha dartii u urursamay, sababtu u imanayana fool soo dhowaato oo raximku furmay ay tahay, ma sida dhiiggi waa un isla isagiio soo kala hormaraye, ma isku xukun baynu siinaa mise kala labaynu ka dhignaa? Waa masalo khilaafiyo. Khilaafka atharkiisa iyo raadkiisu waxay muuqan, gabadha aan fool iyo xanuun ka tanbadinin xilligii salaaduna soo galay dhiiggii wax ka midana ka yimid, ma xukunkeedu muxuu noqon? Ma xukmul istixaaday noqona? Way tahaaro qaadana way tukan calaa qowli shaaficiya. Mise dhiiggani waa damu nifaaskiibaa bilowdayoo soonkii iyo salaadii iyada way isdaayeen calaa qowli bacdi ahli lcilmi min alxanaabilati waqayrihim. masalada khilaafka tamaradiisu halkaasay dhalan. culimmada la weydiinayana qaar hadduu yidhaahdo salaada way tukan, qaarna uu idin yidhaahdo salaad lagama rabo, ha moodina khilaaf ee qaacidada waxaa la ysku hayaa dhiigga damu nifaaskii maca aw caqiba alwilaadati keliya miyaa, mise xataa dhiiggan ka horeeyaay wilaadadii dhiiggii sababteedii weeye ku yimide, xunka waa israacinaynaa. walistixaadatu dhiig furankuna huwa damu lkhaariju, waa dhiig soo baxa fii gayri ayaami lxaydi, maalmihii xaydka waqti aan ahayn, iyo wannifaasi umusha maalmaheedii waxaan ahayn, iyo dhiiggii dhalmada, waana dhiig asalkiisu xanuun iyo jirro ay keento. walidaaliku nabigu faatim inta abi xubeysh markay dhiiggaa badan uga sheegatay ku yidhi innamaa dalika cirqun walaysa bilxaydati, waa xidid fakada iyo xidid go-aya wax lamidoo jiradaye, dhiig caada a maaha waxaan maalmihiisii dhaafeen kalaba go-aynin. saa darteed xilligii caadada markii la gaaro se u dhaqmi lahayd buu sheegay. haddaba maadaama muallifku uu sheegay damu lxaydi wa damu nifaasi axkaamtoodii uu sheegay iyo qadarkoodii, baa waxaynu tilmaamaynaa damu listixaadati axkaamtiisaynu ka hormarin. gabadhu hadday caadadii qabto ama umushii ay ku jirto inta dhiigga ay leedahay muddadiisiina lagu jiro laga hadli doono inoo iman doontahay, salaadna laguma laho kana asixi mayso, mana soomi karto soonkama asaxa, laakiin soonka dib bay ka qadayn doontaa, axkaam kalena way yeelan doontaa, laakiin waxay intaa ka baxsan xilligii xaydka haddii la dhaafo dhiiggiina dhammaan waayo, gabadhu dhiiggaasi soon iyo salaad midna kama reebo, reerka xogogol iyo xiriirkoodiina ma hor istaago. keliya wuxuu kaga duwan yahay xaaladii caadiga ahayd inay salaad walba inay u weysaysato la rabo oo iska dhaqda wixii gaaray, ama labada salaadood jamac suuriya ay ku samayso duhurka intay soo dibdhigto, markii wax yarun ka laaban yahay intay tahaaro qaadato ay tukato, casarkana sidaadu u soo galaba ay raaciso. hadda wayba sahlanaatayo saacado daqiiqadahay soo galaan sheegayaa la hayaaye, salaadaba ku beeg inaad salaaddii duhur ka baxdo iyadoo daqiiqadii salaadda casar soo gelaysay ku taagan tahay, markaana salaaddii kale hore intaad ugu aqimato iyadana raaci, maqribkii iyo cishahana sidaa yeel, labadaa ikhtiyaar baa u furan. haddaba waxay ku xiran tahay dhiiggaa ku dhacaya gabadhii inaanu ka reebaynin soon kama reebo, salaadna kama reebo, salaadaha unbay mid walba u weysaysan, ugu badnaan saddex iyo labaatan beri bishii noqon karaa, haddii kale lix iyo labaatan baa laga dhigi. gabadhu maxay ku kala garan haddaba
oo xukumka say ku kala siin dhiiggii istixaadada ee dhiig furanka ahaa iyo kii caadada ahaa maxay ku kala garani? Saddexaana mid bay ku kala garataa. Gabadhu mid mar waa muctaada wax la yidhaahdo, marna waa mumayiza mid la yidhaahdo, marna waa mid la yidhaahda mutaxayira. Gabadhu muctaada hadday caadadeedii garanayso, bisha inta uu kaga dhacay iyo waqtiga uu ku dhacay, taariikhdu ku dhacay jiray way taqaan, muddadu hayn jireena way taqaan, caadadeedii bay raaci. Walidaalika nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, faidaa aqbalat xaydatuki, xaydkii ku qaban jiray xilligiisii haddii la gaaro salaada iska daa, waidaa adbarat hadday dhaaftana faqtasiri wasalli, qabayso salaadaha tuko. Saa darteed gabadhu hadday xaafidatan licaadatiha tahay, goormay xaafidatan muctaada noqotaa? Waa laba sifo marka laga helo. Kow, gabadhan hadda caada uguma horeysee horay ugu soo dhici jirtay. Laba, kama qasmine xilliguu qaban jiray iyo xilliguu ka gu'i jiray bay taqaanaa, muctaadaa la yidhaahdaa iyo caadadeeday raaci. Gabadhna mumayizaa la yidhaahdaa oo caadadeedii ma garanayso, ama haddaaba ugu horeyso caado hore ma lahaan jirin, laakiin mumayizaa la yidhaahdaayo dhiiggay kala taqaanaa, oo tilmaantii nabiga ay kala qaadano ina haada dam alxaydi damun aswadu yucrafu, dhiiggii hadday kala garanaysa midabadiisa inta kaa madow uu socdana caadadii bay ka dhigi, inta kalena dhiig furankii axkaamta kale lahaa wey. Haddaynan caado lahayn ama caadadii ka lunto ka wareertay, dhiiggiina ay ku ya wareerto ay kala garan weydo, mutaxayiraa la yidhaahdaa. Gabadh wareertay laa caado ma hayso ama maba lahayn, walaa tamyiis dhiigay kala garanaysa ma jiraan, fataxayadii sitata ayaamin aw sabcata ayaamin wey, ghaalibu lxayd bay raaci lix beri ama toddoba berina axkaamu lxayd bay bishii qaadan, saddex iyo labaatan ama afar iyo labaatan berina axkaamtii dhiig furanka oo salaadaha ay tukanaysay bay qaadan. Lixda iyo toddobada ma adigu taad rabta dooraa maya, waxay u noqon qoyskeeda siday u badan yihiin qaaribka, hooyadeed, ayeeyadeed, walaalaheed, habaryareheed, eedooyinkeed baa lagu noqon isku celceliskoodu. Lix iyo toddoba qaaribku xeedku waa intaasi kii ay u bataan. Lix hadduu noqdana lixdaa la raacin, toddoba hadduu noqdana toddobaa la raacin. Hadday la kala garan waayo ama ay isu ekaadaan ama gabadhu qaraabo ay leedahayba ayna gelinaynina, tukhayaru iyadaa khiyaar yeelan, lix iyo toddoba kaa rabta ka dhigaa la dhihi, mida galon gaarku u qabana garan mayna. Haddaba damul istixaadadu axkaamtiisu waa la soomi, salaadana waa la tukan, wixii reer iyo rag iyo dumar isqabayna xiriirkoodii gogoleed waa bannaan yahay, salaad kasta way u weysaysan, ee qabays lagama rabo. Markay qaxeelkii ka caada tahaara qaadanaysun bay qabaysan, ama labada salaad way isku soo dhoweynoo hal weysay ku kulmin. Xaydkiiba haddaba soo haray, wa aqallu lxaydi xayd waxaa ugu yar yowmun wa leylatun, habeen iyo maalin. Fuqaha badan oo reer Xijaaza warkaas qaba aayad iyo xadiidna midna ma laha, aayad iyo xadiid midna ma laha. Waaun iyagu intii Xijaaz iyo eeriyada ay joogeen bay waxay leeyihiin, markii aanu dabagalay haweenka xaadada ugu yareen aragnay inta ay hayso waa habeen iyo maalin bay yidhaahdeen. Wa aktaruhu inta ugu badanna 15 yowman, 15 maalmood inuu hayo weeye. Isniyadana waxay ku saleeyeen laba arrimood bay ku saleeyeen. Marka koowaad waxay ku saleeyeen oo waxay yidhaahdeen bishu waa inay tuhri iyo xayd bay yeelataa. Tuhrigana inta ugu badan, inta ugu yar ee laba xayd dhexdood geli kartaay waa 15 beri. Hadduu tuhri ugu yariye 15, inta ka soo hadhaya 15-ka unbuu ugu badnaan xaydku noqon karaa. Waxaa kaloo ay ka wariyeen Awzaaci hadal uu yidhi, annaga waxaan aragnay buu yidhi imra'atan taran nifaasa shahrayni, maytaa ma ahayn,
waxaan joogay tadamaan moodi. Haddaba qadiyadan waxay un ku salaysan tahay ijtihaadaadka ay ijtihaadeen iyo bishii xayd iyo tuhri bay isugu yimaadaan laba ugu kala qaybi, haddii xaq laba wax isugu yimaadaan say u kala leeyihiinna la garan waayo qaacidatu lcadli waalinsaafi raaco laba ugu qaybi. Marka waxay yidhaahdeen xayd maxaa ugu badan, tuhrina maxaa ugu yar, shan iyo toban iyo shan iyo toban dheh, si aan bishii laba ugu kala goyno. Bishii laba jeer baa caado ku dhacday ama laba tuhri bay noqotay aan loo dhihin. Waqaalibuhu, qaalibka xaydkuna sittun lix aw sabcun toddoba weeye. Waana xadiidkii xamnata binti jaxshi leh markii ay caadii furanku ku dhacay uu nabigu uhi fataxayyadii sittatan aw sabcatan uma iqtasilii wasalli. Lix beri ama toddoba beri xayd iyo caado isku xukun oo ka dhigo, kadib qabayso salaadaha tuko. Waa xadiid xasana oo sunanka iyo kheyrkood ay wariyeen. Wa aqallu nifaasi, dhiigga umusha waxaa ugu yar laxdatun ilbiriqsi baa ugu yar, in wax yaroo dhiigga ka yimaado baa ugu yar dhiigga nifaaska ah. Wa aktharuhu waxaa ugu badan situuna yowman, lixdan maalmood baa ugu badan. Hadalka uu zaacio leh gabdho umul ahaadoo dhiigga arka laba bilood baa nala jooga, laakiin waqaalibuhu badankiina arbacuuna yowman weeye uu yidhi. Wasaxiixu waxaa weeye aktharu dami nifaasi arbacuuna yowman weeye, saasayn ahaan jirtay xilligii nabiga sala allahu calayh waalihi wasalam. Wa xadiidkii saxiixa ahaa xasanka ahaa waxay ummu salama tiri xidna haweenku waxay ahaan jireen xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam markay umul yihiin, tajlisu calaa cahdi rasuulillaahi arbaciina yowman, afartan maalmood bay umul ahaan jireen xilligii nabigu calayhi salaam. Arrintaa afartanka ahayd baa wax sugan oo salleh lahayaa. Mar haddii wax sugan oo salleh lahayo, halkaa waxaa ka garatay inay afartan aktharu nifaasi tahay. Laakiin aktharkiisu inuu situuna yowman yahay qowlka wasaaci bay ku saleeyaanoo qowl daciifa wey. Wa aqallu tuhri, daahirnimadan ugu yar bayna alxaydatayni laba xayd dhexdood, khamsata cashara yowman, shan iyo toban maalmood wey, shan iyo toban maalmood baa ugu yar inta ay gabadhu daahir ka noqon karta bishii. Waana madhab shaaficiyada ay la qabaan xanafiyada iyo maalikiyada, qaarkoodna ijmaac bayba soo guuriyeen. Walaysa bisaxiixin, ijmaacaasi wax jira maaha. Waxaan arrintii aan soo sheegnan bay cuskadeenoo bishii waa hal caado ah iyo hal tuhri abay yidhaahdeen. Hadday tuhrigii iyo caadadii ka dhaxaysay inta ay kala leeyihiinna nas iyo daliil aan lahaynin, qaacidatu lcadli waalinsaafi baa la qaadanoo markii xaq mushtarak uu noqdo, miqdaarka iyo qadarka si loo kala leeyahayna la garan waayo, calaa nisfayni baa loo qaybiyaa. Qaacidadaana culimmadu meelo badan bay raacaan. Markii ay qofka xoolihiisa ka hadlayaan, ida ikhtalata maaluhu bayna alxalaali waalxaraami, xoolahaagii oo xalaal iyo xaraana isku dhex darmaday, qadarkay ahaayeenna waad kala garan weyday. Culimmada fataawada iyo fuqahadii hore haddaad dhegaysato waxay dhaheen yatasadaqu binisfihi, waxaa laga yaabaa xaaraantu intaa inay ka badnayd ama ay ka yarayd, laakiin mar hadda wixii isku darmaday lana garan waayey qadarkii uu kala ahaa caddayn loo waayey, sideedaba nusnus baa laga dhigaa. Hadday dad jariimo iyo dembi wada galaan lana kala garan waaye say u kala gacan qaad badnaayeen oo caddayn sharciga loo waayo, oo ma kanaa nabarka culus lahaa mise kanaa lahaa, ama ay iskuba inkiraan ama ay yidhaahdaan dee waxun baanu tuuraye, saan u kala lahayn garan mayne, ninna xabadina madaxay kaga dhacday, midina lug bay kaga dhacday, ninkiina waa dhintay, oo ta lugta kaga dhacay yaa lahaa mooyi, ta madaxa kaga dhacdana yaa lahaa mooyi, kooxdana baa isla lahayd. Xaqa waxaa weeye cala tasaawi, intii hawsha gashay
waa loo simin, sinaan baa loo samayn, sababtoo xaqiina waa dhex yaalla, dembiganna iyagun baa geystay, say u kala lahaayeenna lama yaqaan. Mid mid haddii looga badiyo waa bilaa sabab usin, marka jarimada waa loo simi, dembiga iyo cuquubadiisana way u sinaan. Qaacidada waxaa la yidhaahdaa si guud, haddii shay xaqa la isku yeesho ama dembi la wada galo, qadarkii lalahaana la kala garan waayo oo wax cadaymo a la waayo, dadkaasi siman baa loogu qaybiyaayo. Hadday laba yihiinna nusnus wey, hadday saddex yihiinna thuluth wey, hadday afar yihiinna rubuc rubuc wey, saasay qaacidatu insaafi walcadli baa keenaysa. Waxay dhaheen haddaba bishii xaydun wa tuhrun baa gala, miqdaarkoodiina say u kala leeyihiin lama hayo, idan qasimhaa calafnayn, laba u qaybiyo, kana nusi kana nusi. Halkaasay fuqahadu la cuskadeen qaarkoodii, qaar baa diidayo waxay yidhaahdeen aqallu tuhri 15 wax la yidhaahdo ma jiraan, waayo bil gudaheed bay saddex jeer caada intay ku dhacda gabadha bay saddexdaba ka daahir noqon kartaa. Waxaa la yidhi oo intee warkaa ka keenteen, waxay yidhaahdeen imaamu daarimi waxa wariyey oo daara qutni soo saaray oo ibn abi shayba fil musannafi ku wariyey oo bayhaqi fi suqraa walkubraa ku sheegay bisanadin saxiixin bay yidhaahdeen, in cali xilligiisii radi allahu canhu wa ardaa ayaa amiira almu'miniina gabadh leh u timid, gabadha nin bay kala tageen, bil markay joogtay bay timid oo waxay tiri waa ciddadaydii way dhammaatay, oo bilun baa joogtay se ku dhammaatay, saddex jeer bay caada igu dhacda oon ka qabaysto oon ka daahir noqday bay tiri, oon weliba labada caada intuu dhexaystay daahir ahaay oon salaadaha iga tukanay. Qaadi Shurayc oo ag fadhiyey buu wuxuu yidhi ninkii Cali radi allahu canhu, walaa Shurayxow arrinta furdaami buu yidhi arrintan, Cali iyo Shurayxna qadaayaadka iyo xaajahayka murga ee meel loo bixiyo la waayo ee musuq maasuq iyo wax isdabamariska ku jira baa iyaga loo dooni jiray. Weligiiba qofkii wax luuqluuqa wada oo ama Cali qaadi ahaan loogu keeno ama Shurayx qaadi ahaan loogu keeno meel dheer ulama fakanin. Qaadi Shurayxna nin wuxuu ahaa qofka wejigiisa markuu arko iyo socodkiisa uu arka badana uu qiyaasi jiray wuxuu yahay. Maalin baa saddex haween Ibn Alqayim fisi ku sheegayo Turuq Alxukmiya, saddex haweena usoo galay dacwad baa loo soo galay. Saddex haweenka markay dacwadoodii dhammaatay iska baxeen, wuxuu yidhi saddex haweenka ahay midi waa garoob guurdoona, midna uur bay lahayd, midna waa gabadh aan weli guursanin buu yidhi. Isoo hubsada laakiin ka daba tago, waa laga daba tegay sidii bay noqotay. Maxaad ku garatay baa la yidhi, tan gabadhaa way foorarto wayba i fiirin lahayd buu yidhi, xishoodkaa badan baa ku gartay, intaanta garoobka ee waxdoonkaana indhahay aniga dadka naga dusisay buu yidhi. Islaanta uurka ahna maraday korsaa ugu yarhaysay waxbay qarinaysay buu yidhi. Qaadi Shurayxna cajiib buu ahaa. Cali ibn abi Taalibna haddii qisooyinka uu furdaamin jiray caadi ma ahayn, ninkii ninka xoolaha meesha cidlada u dhiibtay ee muddo kadib uu ka dafiray, warnaga tag xoolahaaga ma arage bay Cali isula yimaadeen. Markiiba wuu gartay ninkan xoolaha inuu qaaday oo been sheegay, muddaa ka soo wareegtay meeshuna ma dhowa, maxkamadiisu iska fadhiyey kii wuxuu xoolaha sheeganayay, walaa orodo meeshaad ugu dhiibtay xaggay ahayd meel halkaa geed saasa, orod xoolihii meeshay ka doon buu yidhi, walaa adigana fadhiisa halkan ii fadhiiso. Wuxuu yidhi amiir almu'miniin waqti baa ka soo wareegay, xoolihii baan meeshii iska yaala, war ayaad darantahay orod igu soo noqo halkan aan kugu sugiyey. Bad buu iska galay, isna karo ishana uu ka fiirinayaa cabaar. Ninkii markuu sii maqnaa wuxuu hoos inta uga dhigay, wuxuu yidhi meeshi ma gaaray baad u maleen kasir maya ma dhowa meeshi ninka waabay salmaayba mabay dhow yidhi meesha haga dhowda kasir yaa cadi wallaahi maba arag meesha ma tegin baa ladina dhowada waa garanaysaa halkaas oo dhiga xoolihii. Islaanna waa kusoo gabagabeeyay intaase, islaanna wiil weyn bay lahayd inay guursatay damacday,
wiilkeedii 12 jirka ahaa bay ka guursan weyday. Nin bay la heshiiso inay isdhaafisay rabtaa, marka waxay tiri gurigayga bax. Wuu diiday, dacwad bay keentay, Cali bay u keentay. Waxay tiri Cali, yow ninkan ajnabiga weyn baa guriga ka kari lahay oo daaqadu niga soo boodayay, dhaafi. War waa hooyaday, war ma dhalin mana aqaanay, dhaafi. Cali waa gartay wiilkeedii inuu yahay, laakiin ninkan uu caqabad ku noqday. Wuxuu yidhi wiilkan kaxeeyo caawa meel u gelbiya, adigana waxaad yeeshaa gabaray beri subax iimo. Wiilkii uu yaalay markay tagta wuxuu yidhi anaa hooyadaa ku ogolaysiine waxaan ku dhaha un hayay dhaadigu, wuxuu dhihi doonana ma sheegin. Subaxii baa lasoo fariistay, gabadha weligeediina wuu u yeeray. Wuxuu yidhi gabadhan walaayadeedii Cali haddaana igu wareejiya aniga, hayo ku wareejiyey wey. Wiilkii buu soo fariiso gabadhay, wiilkan guriga waa laga karilaa yahay, waan isu kin xalaalayno, waan isu kin meeri buu yidhi. Ina alxamdu lilahi ina axmedu buu ka bilaabay. Markay aragtay xaajada inay meelaha ka degayso, waxaa war Cali waranaa dhalay, war meeri qaban maayo. Bil gudaheed baan 3 jeer caaday ugu dhacdoon daahir noqday bay tiri. Wuxuu yidhi shareexu furdaami, wuxuu yidhi maxay iga baahan tahay aniga aadoo jooga. Warbaasha furdaami oo xukun buu yidhi. Wuxuu yidhi adigaaba jooga 3 jeer markay isku celiyo mushruuc, wuxuu yidhi waxaa ila quman xigtadeedii iyo qaraabadeed u cidir, hadday 2 markhaati oo laga qaateena keento inay dahaara daahir noqotay ay tukatay, mar walbakay daahir noqotay ka markhaati kacaan, waanu xukumaynaa waxay sheeganayso. Qisada maxanu shaahidku waxaa weeye Cali iyo Shureex waxay aqbaleen haddii markhaati la helo inay dhici karta bil gudaheed 3 jeer caadi inay ku dhacdo. Haddaba saa darteed bishii 1 tuhur iyo 1 xayid baa dhici, baa warka la isku raacsanayn. Kasoo calaa kulli xaal, walaa xadda xad ma laha liaktarihi tuhriga, inta ugu badan salada way isku raacsiyeen culimmadu intaan ogahay, waayo gabadh weligeed ducaadeen inay ku dhicin baa dhici kartaa. Wa aqallu zamanin, zamanka iyo muddada ugu yar oo taxiidu fiihi lmar'atu, haweenay caado ku dhacday 9 siniina 9 sano wey. 9 jir gabadhu hadday gaarto caado way ku dhici kartaa bay leeyihiin. Taqdiirkaas 9 sano lagu qadaray iyada lafteedu daliil cad ma laha, laba waxbaasa ugu badan wixii ay u daliishadeen. Midka koowaadi waa athar aada mashhuur u ah, fuqahaadana aksarkooda madhabkan qabaay ay kutubtooda fiqiga ku keenaan, laakiin aan wax sanada loo haynin. Waa inay caaisho tiri idaa balagat iljaariyatu 9 siniina fahiya imraatun, gabadhu hadday 9 jir gaarto naag weyn wey. Caaisho waxay leeyihiin riwaayadaas ninka la yidhaahdo Bayhaqi unbaa sunankiisa waruwiinaa yidhiye, weli culimmo badan sanadkeeda maanan aragoo lama hayay leeyihiin. Laakiin waxaa kaloo dariishadeen atharay daala qutri uu wariyey, wa min ariiqihi lbayhaq uu wariyey, waa athar raggii dambe ee taabiciinta ay ka dambeeyey. Nin la yidhahdo cabaad ilmuhallabi baa wuxuu yidhi reerkayaga waxaa joogtoon anigu isu nolol ku soo gaaray islaansi gabar 18 jira oo ayeeye ah, ayeeye 18 jirta baan anigu soo gaaray. 9 jir bay ku dhashay buu yidhi, gabar bayna dhashay, gabadheediina 9 jir bay ku dhashay. 9 lagu daray waa mise marka 18 jir ayeeye aan anigu arkay buu yidhi, oo reeraha iyagoon soo gaaray. Taana waa cuskadeen ugu. Waxaa kaloo cuskadeen oo ay si fog u raaraadiyeen nabigu calayhi salaatu wasalaam caaisho waxaa lagu meeriyey wahiya ibnatu 6 siniina, iyadoo 6 jirta, wa banaa bihaa wahiya ibnatu 9, 9 bay jirtay markii loo aqalgeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Innaga soomaalida waa la yaabaysaan, laakiin qowmiyaadka qaarkood afaaniyiinta iyo aan arkay inay qayb ka mid a uu yihiin inay wada yihiin ma garanayo, waddankooda ma tegine. 9 jirku qof weyn wey, marka bii-aadkuna inay kala duwanaadaanna waa dhici kartaa. Wa aqallu lxamli, uur waxaa ugu yar 6 ashhurin 6 bilood, wa aktaruhu inta ugu badanna 4 siniina 4 sano weeye, wa haalibuhu
sida qaalibkiiyo badanaaba uu noqdana 9 أشهر sagaal bilood weeye. uurka waxaa ugu yar baa la yidhi 6 bilood. 6 bilood rag badan oo ku dhashayna dadku way sheegi jireen. Shawkani raximah allahu tacaala kitaabkiisa Saylul Jaraar almutadafiqu cala xadaaiqi lazaar wuxuu leeyahay ragga taariikhda muslimiinta caanka ee 6 bilood ku dhashay waxaa ka mid ah alkhaliifatu lumawi, mu-asiska xaqiiqi ee lidowla lumawiya, cabdilmalik ibni marwaan 6 bilood buu ku dhashay. inkastoo badanaa ilmaha 6 ku dhashay uusan noolaanin, laakiin qaybo noolaaday baa la arkay oon laftoodu yarayn. marka waxaa weeye aayadna way tilmaantay, laakiin dalaalatu lishaara nooc la yihaahda ay ku tilmaantay ama cibaara dheh haddaad rabto kamaa cinda bacdihim. qur-aanku wuxuu sheegay inta ilmaha caloosha ku jiro iyo inta ilmuhu uu nuugayay naaska inay 30 bilood yihiin. wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, waa 30 bilood weeye. waxaa kaloo qur-aanku meel kale ku sheegay ilmaha nuujintiisu inay 24 bilood tahay. xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaacata, 24 bilood markii 30 laga gooyo imisaa soo hartay. hadda aqalu lxamli inay 6 bilood tahay baa laga gartay, axkaam badanna way ka dhalatay. wa aktaruhu 4 siniina, 4 sano inay tahay inta ugu badan ee ilmo caloosha uu ku jiri karana waa mas'alo la isku qabtayoo culummada qaarkoodi ay qabaan, sida fuqahada shaaficiyada iyo fuqahada maalikiyada iyo qaybo kaloo lamida. waxay ku saleeyeen mas'alada aktharu lxamli istiqraa iyo raacraac in la dabagalo dadka intii dhacday. walidaalika imaamu maalik baa wuxuu leeyahay annaga madiine waxaa nala deganaa dad 4 sano caloosha lagu waday. wuxuu yihi imra'atu cajlaana imra'atu sidqin wazawjuhaa rajulu sidqin xamalat 14 sanatan 3 butuunin, 12 sano ay 3 ilmood ku dhashay, mid walbana 4 sano ay waday. waxaa kaloo ay atarsi hogurinayaan nin baa Malik ibni Dinaar u yimid, wuxuu yihi Malik ibni Dinaar ow niyow xaaskayga igu ducay isagoo masaajid qur-aanku akhrisanaya, 3 sanadood unbay uurkii la rafaasan tahayoo ku aakhariyay adduun seegtay igu ducee. waa u duceeyey oo ise ducadii isagoo ku jiraa qaylo gadaal ka timidoo ninkii baa war xaas ku soo warsoo carar islaantii waa lahayaa. wuxuu leeyahay raggii Malik ibni Dinaar oo ducadii wada bayhaqi baa fii sunadi ku warinaya oo halkiiba ka kicin oo gacmihii sidii ilaahay u baryaya baa ninkii orday oo socdaa noo yimid wiil timo jareer aleh oo ilka intaa le ku yaallaan garabka ku wado hadda dhashay, timo adagoo laaban baa ku yaallo yidhi ilmo caruur oo hadda dhashay timihii maba ahaba ilka dheerdheerna waa ku yaallay. qayladiisana ilmo 2 bilood 3 bilood jiraad moodaysay annagoo farfadhinaa wiilkii halkiina lagu keenay wiilay alaakulli hal waxtaasay da isku celceliyeen bay waxay yidhaheen 4 sano baa ugu badanoo awlaadu cajlaan reer cajlaan maxamed ibni cajlaan iyo aabbihii reerkooduba weligood ba 4 sano ka yar kuma dhalanin bay leeyihiin istiqraa waxaasaas yidhi 9 biloodna waa sida ugu badan ee la arkaba. wayaxrumu axkaamtii ka dhalanaysa waa kuwan haddaba xaydka iyo nifaaska. wayaxrumu waxaa xaaraam noqda bilxaydi caadada iyo wannifaasi dhiigga umusha 8 ashyaa, 8 arrimood baa xaaraam ku noqda. 1 asalaatu, salaadii waa ka xaraamo. nabigaaba yidhi xadiidka abi saciid markii la weydiiyey haweenka nuqsaanu diiniha wuxuu yihi alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum. xadiidka caaishana wuxuu ahaa markii la weydiiyey mabaalu xaydi taqdi soma walaa taqdi salaa, salaada ma qadaynay nasana waa la qadayna maxaa dhacay innaga waxaana la amray soonka qadaya salaad qadayna lama dhihin. nabiguna faatima binta abi xubaysh wuxuu ku yidhi faidaa aqbalat ilxaydatu fatru fadaci salaa, salaada iska daawi.
والصوم صوم كان أحاديثها صنبا لابد ولم تصلي ولم تصوم وي وحاك الله صد حرام كعبوي وقراءة القرآن قرآن إني أخرضنا وك حرام قرآن كإني أقرضه وحلوغ حرام تنميي وحديث ضعيف ابن عمر لا تقرأ الحائض ولا الجنوب شيئا من القرآن قرآن كم نوح وكما أخريه كلام حديث ضعيف وي أصلك إذا حذي هذه القرآن أقريه كلام واحد دليل أو شرعي وأصح لا كتاب ولا سنة ولا إجماع أو حرام تنمي القرآن إني أقرياني مجرى إنت أنا وح حديث الضمان كسو أرارتي قراءة القرآن إني أقريه كريننا وضعاف صدرت أصلك إذا حذاها ذكري يطاعدها وحكى الريب ياي مجرى قولك وضعيف قراءة القرآن بحرامه ولو مذهب الجمهور فقهاء جمهور الفقهاء قوان هالنقضة أفر ومص المصحف مصحف إن لا تابتا حرام كاه يو حمله إن لا قاده تاب الشديس أما كره الله قاده أما هلا تابتا أونه ينواك حرام بيرادين وحيدر الشديد آيات لا يمسه قرآن كما تابتا إلا المطهرون يحديثك يا هلا لا يمس القرآن إلا طاهر طاهر قفا ليسو تابنين هذا اللفظ يوم حالي سوخبت طاهر نبدا لقاها الله ياي آيات دورت وحيكها الله يسمى قرآن كأننا سوى اللوح المحفوظ سياق آيات كسورة الواقعة لوح المحفوظ كإن لقاها الله يبي تلماما يعني مركي سأل لي يلبي علماء قار وحير هذين كما سوقات سو قرآن كما هين وحي سوى اللوح المحفوظ كتيرا ملايك طاهرهم باتابته فهكذا ينبغي ذلك هذه اللوسو جتشيين سيديهم باهبون كتب حالا أيدي رأيك حديث كالمرسل قال لي سوق وصدي طهارة المحل وغتشي ده بطهارة الإسلام بقى وقفك مسلم كي وطاهر حدث كودوني بحق به تاصي العلماء قار قوانا وحيليهين لولوا سدح سدح لبوان نودري شني نبي عليه السلام أبو هريرة وحركو يري إن المسلم لا ينجس حيا ولا ميتا سو نول يجيري تونا قف مسلمي نجاس من نقض محوية هاي وطاهر آياته هطي تريون كوسوق أن القرآن كإلا المطهرون قال ذا اللوتشي ذا إن قال اللوتشي ذا محاكو قراتين دليل كاللباد ويو إنما المشركون نجاسون باليل قال ذا هو نجاس مفهوم كذا مؤمن قال ذا كريم بنجاس أمرك اللي إراه مؤمنين تنين طاهرين بلا قرتي هذا قال كنجاس تعلق إرارين انت وحان نوسي عدين يبي إليهين نبي عليه الصلاة والسلام مصحف يا قرآن كأرض العدو يا قارة ماشو ذين لقيه وكرر يا بيتك لكن مسلمين تي انت جنابه كد عيسي انت عادة كد عيسي وحسو الله ما هيو نبي ويري قرآن آخرين مصحفنا هتاواننا ولو كان يوحوغي ويقول الله يرها يستجيرو ينا وضعيف إن لا حرام تلنميه أبا شروط لغو حرائي واحد دليل شرعي وصل له معنى له الله عسكده ولغو التحريمي مالها صدح وحالا شن ودخول المسجد مسجد كإنه قشن واك حرام مسجد كاللوح على ده هذا كبه قيسا إن إغنتو كغداته ونجاسوبنا ده نجاسة ده درت أدو حرام وياي لكن هذا كبه قينين ما بقريتان كذي حتى ما قري كرتا هاوي قري كرتا دخول المسجد وجملة لغة ممنوعانا وضعيف والنبي عليه الصلاة والسلام أي كسو غنتهاي إسوا مساجك كتيرا إنو عائشة كيري ناولين الخمرة سجايا دا إساسي مكاسا وحيتري عادا قبا وحولي إن عحيضتك ليست في يدك عادك عانتا دا عادك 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 إساسي بكير النبي عليه الصلاة والسلام أما قرار العلماء يدري شدين حديث كابو داود غير كوريين إليه لا أحل المسجد لحائد ولا جل جنوب حديث ضعيف وانصغنين ويو إسنا وحو حلو السلايا وماها هذا بقى حديث تأسو كالاتو يا وحلو السلايين حديث ترهدان حديث كان ناولين الخمرة وحيت المامي ساقع أنت سوق لي يدي مقرين وحلانا هو حسنة جيدة لغوريي من حديث ميمونة عند الإمام النسائي
inay nabiga xilligiisa alayhi salaam intay middood qaato waxa inay middaaye waxay qaadi jirtay iyadoo xaa'id ah bay sajaada intay qaado bay nabiga masaajid gudihiisa ugu soo gogli jirtay haddaba inay gashay waa muuqataa soo ma aha taasi gelitaankiinusa mamnuuc ahaynna madhabka shaaficiyadu masaa'ilkan waxoogay waa adilada aada uguma dhadhowa waaltawaafu inaan ku siyaara taa soo ma aha sideedanaan dhamayayso waaltawaafu طواف بحرام كعبة إني طوافته نعم وكحرامه نبي عسى عائشة وحكيري مركي افعلي ما يفعل الحاج غير ألا تطوفي بالبيت كعبة سها طواف يا نبي كل صلى الله عليه وسلم مرضي النبي سها طوافك ورى بينا إذا نوى إني كفو قاتوي والوطء إن قل له تقيا قال مدينة وحرام قرآن كابيري يسألونك عن المحيض قل هو أذن فاعتزلوا النساء في المحيض كفوا قادة إراعي ظاهر نقضان كفوا قادة ليلي والاستمتاع استمتاعي تتابع شاحرانك بما بين سرة حدنت يو الرقبة اللوغة انت ودى حيسة إلا تتابع حرامة ووحاوي يوائني قنتتا كان وحالود الشدي لا بحديث mid waxa weeye nabiga la weydiiyey sal allahu calayhi wasallam ninku waxaa la yidhi maayo nin baa wuxuu yidhi maayo xillu lii min imraatii wahiya xaayadun haweenteedu caado qabta maxaa iga badhaan wuxuu ku yidhi laka maa fowqa alizaari oos guntiga guntiga waxa ka koreeya baad xaqu leedahay laakiin halka laga guntada wax ka hooseeya maya xadiid kalena caaisha waxay leedahay nebigu wuxuu samayn jiray calayhi salaam hadday midaaye caado qabto wuxuu dhihi jiray amri jiray inay izaarka xiratoy guntato buu amri jiray waxay saas tahay culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen oos guntigaasi intaa waxaa ku ekaanaya qofkii haddii halkaa la dhaafo aan ishayn karin ninkii kale laakiin isnacuu kulla shayin ila nikaaxa baa nabiga kasa salaam wax walbo oon galma ahayn baa idiin bannaan caaishana waxaa la yidhi ninka haweentiisa iyadoo caado qabta maxaa uga bufuran waxay tidhi kullu shayin ila nikaax taasina waa sugan tahay haddaba fowqa lizaari marka laleeyahay waa min baabi alafdaliya weeye sanadhow meel kale wax kuula fakan laakiin inta dambuun baa xaaraan rasmi ah alaljunubi qofka janaabada qaba khamsatu ashyaa shan arrimood baa xaraamka ah midka koobaadi asalaatu weeye oon aayaddii suuratu nisaae yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata waantum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuuban ha u dhowaanina layihi janaabada waa inuu tahaaro qaataa wa qiraa'atu lqur'aani qur'aanka inay aqriyana waa ka xaraam wamassu lmusxafi wa xamluhu musxaf in la taabto iyo in la xambaarana waa ka xaraam labadaasna daliilkoodu waa dalidii daciifka ahayd een soo marnaye aan gaaraynin xaddu taxriim aan gaari karin oon axkaam lagu salayn karin waaltawaafu baa xaraamka ah waa haddaynu naa tawaafka tahaara shardi ah laakiin waxay leeyihiin qiyaasan cala alxaydi weeyo xaydku iyo janaabadu waxay wadaagaan inay laba xadad oo akbar oo qabays waajibiya yihiin kan haddii uu xaraantinimeeyey tawaafkii kana tahaara alkubraa inuu qofku qabo waa shardiyaho uma dhowaan karo waallubsu fi lmasjidi masaajidkii inuu ku nagaadana isna waa ka xaraamo ilaahay baa yidhi walaa junuuban ilaa caabirii sabiilin xataa tactasiluu inaad gudbaysaan maahane ilaa aad soo qabaysataan salaada ha u dhowaanina haddaba masaajidkii makaanu salaadka ahaa waxaa lagu yidhi janaaba haddaad qabto ha dhex fariisanin taa aayadda daahirkeeda waa ka muuqataa wayaxrumu waxaa xaraamka ah cala almuxdisi qofkii weysadu ka jabtay thalaathatu ashyaaa baa xaraamka ah alsalaatu salaadii laa yaqbalu allaahu salaatan bigayri tahuurin dheh waaltawaafu baa xaraamka ah atawaafu bilbeyti salaatun baa tahaaro shardi laga dhigay cinda jamhuuri fuqahaayi
halkaasaa loo daliishaday. wamassu lmusxafi waxamluhu baa xaraamka ah, isagana wax daliil oo cad oo rasmi oo uu leeyahay ma jirto, oo wax rasmi oo loo cuskada ma laha. haddii xaydkii iyo janaabadiiba loo waayay daliil, sidaa tan musxafka taabashadeeda in loo diida daliil in loo helaayo ma sahlana. qur-aankana nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii xadiidkii muslim warinayay, kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi, mar kastaba ilaahay waa xusi jiray. marka saasaa lagu dadaalo. halkaasi kitaabu tahaara inoogu dhammaaday, insha allah wiika dambiyo kitaabu salaadna noqon doonaa, wallaahu aclam. sheekhu, bisinka qabaa lagu yidhi, laakiin meeshaa dhexdeeda adoon xaajo u fadhiyin oon dabadu kuu qaawanayn ha hadlintu nas iyo daliil ma laha. wainamaa waxa xaraamtihi waa markaad kuu qaawan tahay aad kor fadhido, unbaa fain allaha yamqutu daalika lagu yidhi. musxafka ma la taaban karaa adoon weyse qabin? waynu ka soo jawaabnay. aabbahay ma xusi karaa oo wax ma u qali karaa? maya bidco weeye xusanadeedkaasi. asalkana waa horaan idin iriyo krismas bay dabada gelisaa dabayaaqadeeda. ee aabbahaa sadaqana ka bixiyo, sidan oo kale masaajidda wax ugu dar, sujuuddana ugu ducee, haddaad wax joogtaa seenaysana agoon iyo u kafaala qaad oo agoontiiyo meelaha khayrka ku bixi. laakiin caasi baa tahay haddaad sanad guradii hal mar xasuusato aabbahaa, isaguna uu habeen kasta iyo maalin kasta yaridaada ku quudin jiray, abaalkiisii maadan gudin. waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan gadaa kaararka sida safaricom, waxayna iigu jiraan gudaha foonka, marka anigoo masaajid ku jira ma u xawili karaa ruux meel walba uu joogo? mise waxaan soo galayaa nahyiga? masaladaa ma garanayo, dib baan u baari doonaa, allaahu aclam. qofkii kalea garanaya joogana uu ka jawaabi karaa. gabadha mustaxaadadii salaad kasta miyay u weysay mu qabaysanaysaa? maya salaad kasta way u weysaysana. watawadaii likulli salaatin weeye, salaad kasta in weysaytun baa laga rabaa. nin gaalah ma la saaxiibi karaa saaxiibnimo caadi ah? dhinaca ganacsiga mana la socon karaa? waad shirkoobi kartaan, ganacsi wadaagna waa idin dhex mari karaa, intaad wada fadhiisataan waad haasaawi kartaan. laakiin tan saaxiibnimo rasmi ah maahe, isku danaysi weeye. isku danaysiga lama diidin, haddaan si xun laysugu danaysanaynin, laakiin kaliya allaaba ka jeclaanin. markaad ka maqan tahayna qalbigu intuuku gubto, la joogitaankiisa ha usoo hiloobin, ha usoo xiisoonin. hal waxna xasuusow, rabbigaad caabudayso iyo rasuulka laguu soo diray ee jeceshay sal wasalam, ninkan inay rasuulkuna beenaalo yahay, qur-aankaaganna bug yahay, buu rumaysan yahay baa ninkani. marka kaa waxaad kaliya allaab uga jeclaato, wax kale weye diin xumoon bay dabada ku haysaa. wuxuu yidhi nin ayaa reerkiisa 3 sano ka maqnaa, akhiiranna wuu furay. haddaba qofka dumarkaa ma ciddo tirsanaysaa, mise hore ayay nin kale ka guursan kartaa? maya waa inay ciddo tirsataa. ciddo tirsigu wuxuu ku xiran yahay xilligii xarigu go-ay, laba labadabana waa loo yeeli. kow weeye haddii muddaha yar joogta, bal haddii ay gabadhu ninka ku cadaadinaysayo meel kale wax ku ogeyd, bal waxoogay ha u yarkaadiso, ragga la yskuma dilee. midda labaadna xikmaddu waxaa weeye, xilliga ninkii hore la kala baxay iyo xilliga ninka dambe in waqti u dhexeeyo baa loo baahan yahay. xaas ayaan leeyahay, anoo raalli ka ahayn ayaa reerkeeda si qasab ah yurub ugu dirteen. way soo bishay rabaan soomaa. 2 sano kadib ifur ayay igu tidhi, maxay shareecadu ka qabtaa haddii qarashkii iiga baxay iyo ku dheeraad ah aan shuruud uga dhigo furiinkeeda? horta gabadhan khayr allaha ku siiye, hadday saa tiri iska fur, meel xunoo adag bay joogtaa, waddan khatar oo fitan badanna way tagtay.
diinteedii baaba khatar ku jirta reer la-aanteede aduu diin inay ka fasaada sabaha ugu noqoni shardigaad xiranayso balaa tasdad weeye intii kaaga baxday ka badan intaan garanayo sharcan laguma ogolo wuxuu yidhi dadka qaarkii khufeynka way masaxaan ilaa dhudhunka masaxaasi muxuu yahay mase masixi karaa isagoo kaba qaba khufeynka ha la masaxa qaybta koraa la yidhi inta asaaskii waa intii la dhaqi lahaa inta kale dheer ee lagu daray sidii weysadii ha la dheereeyo la lahaa waxuu daliil oo cibaadada lagaga dayda garan maayo kabaha lamasma la masixi karaa haa kutub kale aynu ugu tegi doo kaga hadli doonaaye kabuhu hadday sidii maxalulfardigii asturayaan tahaaradiina lagu xirtay iyagoo sokiska ka sarreeya baa lala masixi karaa mararka qaarkoodna kabaha suunka iyo xargaha loo xiro iyaga siibidooda ka mashaqa badanba isagoo si ay iskaalshaha la iska siibo wuxuu yidhi annagoo ah ardo badan waxaan kaa codsanaynaa in aad noo kala sheegto masalada khilaafiga ah markaan marayno inaad noo raaciso meesha raajixa ah wardaanigii iyo madhabkii shaaficiyadeen akhriyayay baad qoorta isukaaya gelinaysaan soo maaha soo aniga kuwa badan idiin sheega qaybna idinku inaad raadisaan soo laydinkama maaba mataguma nijaas baa mise ma aha madaahisa oo daahir soo maanaan ka soo hadlay marar badan baan ka soo hadlaye ijmaacna ma aha kitaab iyo sunnana ma sheegin cilla saxiixaana ma laha matagu waa nijaas in la yidhaahdo ijmaaca la sheegayna ma jiro daliil kitaab iyo sunna oo asaxayna ma laha cilla qiyaas cilla looga qiyaastoo saxana ma laha marka waan ogahay inay shaaficiyadii iyo fuqahada jamhuurtoodu qabaane ninkii daliil u hayo jamhuur lafteedu daliil ma ahe mar horaa waxaa ihi banaanka soo dhiga meeshaa malaha meeshaan malaha malaha carro wanaagsan haddii ay janaabo igu dhacdo warkaas wax jira maaha nairobi waan wada joognaaye carro wanaagsan malaha yaa yidhi waatan dariiqa wada daadsana soddon dariiqa ka buuxee boorka lala marinaayahay maaha carro wanaagsan baa taalla meel kastay ka buuxdaa jidadkaasay wada taalla mushriika halkeedan u leexo bannaanka iskuullada gal halkan waddada dhinac uga bax xaggan u bax meeshan carro fiican ma taallo su-aasha bilowgeeda khalad ahe haddanima waxa la weydiinaya la sheegaya laga fiirsado haddii aan salaada cishaha kadib laba ragca tukado oo aan hal ragco oo witir ah ku daro salaatuleylka ma ku filan tahay cidwatarkii waad la timid sidii ficlayd sameehe sida wanaagsan saddex kale ku daro laba iyo hallah markaasoo sii badisana ajir badan tahay insha allahu tacaala waxaan joogi jiray galbeedka afrika muslimiinta joogtana waxay haystaan madhabta maalikiyada waa sax marka masaajidku ka buuxsamo imaamka hortiisa ayay safanayaan ama way ka hormarayaan saf ahaan sida iyaga oo jooga xaramka marka maxay ka qabtaan masalada minhaaj lama horodee abwaabu sufuuf igu keena waan ka hadli doonaa masalo mashhuura weeyo maalikiyadiyo dad kale ka duwan yihiin fida maxaa la yidhaahdaa fidadu qalinkaa la yidhaahdaa iyadoo midabkeediana waa la sameeyaa iyadoo macdan ahaanna way jirtaa waa maxay fido ma loo isticmaali karaa waxaan isticmaalno hadda sida weelasha qalin weelashan qalinkii asal ahaan fido ma wada aha midabkeedii bay leeyihiin dahabi iyo waxyaabaa jira marka fidadu yani dahabi walfidati haddii la reebay fidada asalka ida duu weelkaas yahay ma isticmaali kartid neef ari ah ayuu nin gaal ah u qalay ma xalaal baa mase
xalaal ma aha. gaalku hadduu ahlu kitaab yahay, sidii diintu waafaqsanaydna xubnihii la goynayay u qalo neefka oo nool, magac ciise iyo ilaahyo kalena uusan xusin, waa xalaalo, way bannaan tahay. intaa mid ka mid haddii la waayana xaaraan weeye, haddii la kala garan waayana xaaraan weeye. waxaan ku weydiinayaa sakada igu waajibtay oo aan diraayo lacagta sakada meel ka baxsan meesha aan joogo, lacagta xawaaladda miyaan bixinayaa mise iyada ayay ka go-aysaa? lacagta xawaaladdu waa jeebkaaga, zakadii lagaa rabee kaamilka ahayd masaakiintii qaadan lahayd way joogtaaye, adaa kuwo kale la jeclaystay sow ma aha, waa arrin adu aad la timid oo dantii zakada aan ahayn. haddaad arrinta la jeclaysatay kharashkeeda dusha u rida xaajiyow, haddiibase zakaad bixinayso xoogaga iyada xawaaladda maxaad ugu bakhayli? allah mustacaan. muxuu yahay muxuu yahay xukunka qaadku? ma xaaraan baa mise waa xalaal? dhar isaga laga gadayna ba lagu tukan karaa? qaadku ma xalaal baa mise waa xaaraan? waa xaaraan. maxaa xaaraantinimeeyey? waa maandooriye. haddaad tiraahdaan aayad alqaatu leh baan rabaa, alqaatu aayad leh baan rabaa, haddaad dhahdaan aayad alqaatu leh ma haynee adigu inay salaaddu kugu waajibtay aayad almaxamed lekan, salaada waajib iyo soonka kugu ah, inay soon waajib kugu yahay aayad magacaaga sheegaysa kan? qur-aanku iyo nusuustu magacyada ma daneeyaan, macnahu xambaarsan yahay ka hadlaan, mar waa maandooriye. horta haddaad shaaficiye tihiinna qaadku inuu xaaraan yahay maba ka doodi kartaanba? shaaficiyada maanta joogta carwa kaasa ha ka doodaan qaadku inuu xaaraan yahay. soomaana dhihin fiqhiga shaaficiga ha la raaco, fiqhiga shaaficiyadu waa xaaraan qaadku. oo xaggee kaga qoran tahay? miyaadan aqoonin haddii xilligii shaykheynka waraaficiya nawi lasoo dhaafo shaaficiye yaa fatwa